sida wasiirku uu sheegay. Marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan loo fahmin tirakoobka shaqaaluhu inuu yahay dowlad tirinaysa shaqaalaha ama rabta inay shaqaalo kala erido. Shaqaalaha rayidku waa lafdhabarka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ku soo shaqeeyeen dhibaato aad u badan. Waxaa jirtay waqti qofi aanay aqbaleen inay xukuumadda ama dowladda u shaqeyso. Maantana waa hay-adda ugu weyn ee dalka oo shaqo laga soo raadsado ayay tahay dowladda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka turjumaysaa horumarka dalku uu ku tillaabsaday. Idinkaana aasaas u ah waa ku mahadsantihiin. Hawshan iyada ahi marka waxay ka mid tahay howlaha badan oo dalka laga hayo. Ay ka mid tahay tirakoobka ciidanka lagu hayo oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku uga guuray xafiiskiisii oo u degan yahay wasaaradda gaashaandhigga, si sidaas si la mid ah uu tirakoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharafta iyo ahmiyadda u leh ummadda Soomaaliyeed ahna kuwa iyagoo aan ku jiifno kuna helna nabaddaanaysan. Waxay ka tirsan tahay isla xisaabtanka wasaaradaha iyo wasiiradu ay ka shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay in la sugo ammaanada dalka. Inaad og tahay haddii aad tahay wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada, shaqaalaha aan leenahay intay leegyihiin iyada lafteedu waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka. Wasiir walba, agaasimo walba, iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo dowladda waxaan faraynaa sidaas daraaddeed inay la shaqeeyaan wasiir Saalax iyo guddiga la shaqeeya si bilaha soo socda loo dhammaystiro, haddii Ilaah yiraahdo, tirakoobkan aasaas iyo saldhig u ah hufnaanta dowladnimada aan u baahanahay. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya in shuruucdii aasaasigaana lasoo dhammaystiray, in horumari uu muuqdo. Mudane Ra-iisul Wasaare, marka HR auditku waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurtagelinayaa bal dadka waxaas oo qorsho ah aanu u dhignay ee aanu la maaganahay horta tiradoodu waa intee? Inteebaa u baahan inay helaan tababaro bilow ah? Inteebaa u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sano, 60 sano? Ilaa qofkii mar walba lama soo kallifi kareen. Hadda ma laha shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed siyaasad u fududaynaysa qofku markuu dhaawacmo ama jug ay gaadho ama uu da' noqdo. Kelmadda aan u bixinana waxa weeye pensionka, abaal dhurte. Haddii la yiraahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhii waa gaboobday, xogay sidii awr gurgurshaah inta beriya lagu ciidamiyey la fadhiisiyey bay noqonaysaa. Laakiin qofkii abaalkii uu dalka gashaday ayuu dhuranayaa. Magaca sharciga shaqaalaha rayidka xataa annagu waxaanu propose garaynay in la beddelo oo la yiraahdo sharciga adeega rayidka, oo bal dadkii ay ku baraarugsanaadaan inay u adeegayaan bulshada. Shaqaalaheena tirakoobkan hadda haddii aan la idmo oo la bilaabi doono, informationka laga helo waxyaalo badan ayaynu ku heli doonaa. Ay ugu horeyso, waddanka weli ma jiro pension system or retirement, ma jiro. Shaqaalaha inta qoran hadda dad waxaa jira gaaray waqtigii ay maaragtay ayagoo gutay hawshoodii qaran, ay noloshoodu inta kaga dhiman ay fasax geli lahaayeen, weli ma helaan middaas. Waxaa kaloo jira dad bukaan ah oo aanan awoodin inay shaqeeyaan, oo iyaga weli ku dhiban maalin walba xafiis yimaada. Iyadana waa in loo helaa dadkaasi sidii ay wax loogu qaban lahaa, ayna guryahoodii iyo reerkoodii u joogi lahaayeen. Marka ahmiyadda weyn ay leedahay tirakoobkan in hadda la samayn doono haddii aan la idmo, waxyaalahaas oo idil ayay kala saaraysaa oo waxayna siinaysaa sidaan u ogaano saddexdaas kaaragori, meelihii ay kala geli lahaayeen iyo policy level waxyaalihii loo qaban lahaa. Xilliga qofka uu geli doono pensionka oo iyadana ama howlgabka uu noqon doono ayaa meesha ka soo bixi doona. Waxaa kaloo meesha ku jira shuruucda iyo siyaasadda shaqaalaha lagu hagaayo ayaa meesha ka hagaagi doonta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan intaasoo dhan hab casri ah oo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha dowladda ayaa la heli doonaa oo aan
لكوبيين كرين أو هل أيدي أو شغالها هذا أي وضع هيسن دونان مدن رئيس الوزراء إن الخطبة اللي يقوم تلقين وزير كيجي إيو أديك أو أن ربنا ها يسلي أنه هرمار الهن وأرن كمدة the national development plan ودن كان سمستي لباس أنا كهر أو لباس كوني سجالي طبعا دمان دون هدي الله إدمو وأنا متكسي حيران وحلي هذا sustainable development goal أو تدبي طبعا هو أدونكو إدل إسكرا عن إن مارت وحل سلو ولا خبصه خاصة قدر كيس ديدات أو كهلايا هرمارين تشقالها يبقالها marka hadalka anigu intaas ayaan ku soo keenayaa run ahaantii waxaan mahad gaar ah u celinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiir saalax iyo tiimkiisa oo run ahaantii aad isugu taxallujiyay arrinkan sidii uu hirgeli lahaa iyo national service inay dhameystirmaan ayaanu ku rajaynaynaa sharciiga cusub wuxuu hirgeli doonaa marka siyaasadihiisa iyo xeer nidaamiyasha lagu laro marka implementation plan bulay yahay taasna dib aanu soo bandhigi doonaa mudan raisul wasaare marka hr audit waxay ama tirakoobku wuxuu noo suurta gelinayaa bal dadka waxaas oo qorsho aanu u dhignay ee aanu la maaganahay horta tiradoodu waa intee inteeba u baahan inay helaan tababaro bilowa inteeba u baahan in la ruqseeyo marka ay gaadhaan 70 sano 60 sano ilo qofkii marba lama soo kalifi kare hadda malaha shaqaalaha reedka Soomaaliyeed siyaasad u furudeenayso qofku markuu dhaawacmo ama jug ay gaadho ama uu da'an noqdo kelmadda aan u bixinana waxa weeye pensionka abaal dhurte hadii la yiraahdo ninkii waa gaboobay ama gabadhi waa gaboobay xogay siri awr gurgurshaa inta bari lagu ciidamayay la fariisiyay bay noqonaysa laakiin qofkii abaalkii uu dalka gashaday ayuu dhuranayaa magaca sharciiga shaqaalaha rayidka xataa anagu waxaanu propose gareynay in la bedelo oo la yiraahdo sharciiga adeega rayidka oo bal dadka ay ku baraarugsanaadaan inay u adeegayaan bulshada oo shaqaaluhu anaga nooma shaqeeyana horta dadka u shaqeeyaan anagu waa kor joogteena raisul wasaare marka tirakoobku wuxuu u yahay lagama maarmaan si waxyaabaha faraha badan ee juhri fara badan uu naga galay tababarada halkan ka dhici doonaana gudoomiyaha halka fadhiyan ku xasuustay waxay ka dhici doonaan jaamacadda ummada Soomaaliyeed iskuul gaar ah oo loo bixiyay iskuulka maamulka iyo maaraynta oo jaamacadda ummada Soomaaliyeed hoos tagta iyada waxaanu u dooranay waa hay'adda kaliya ee dawliga ah ee waxbarashada jirta gudoomiyaha jaamacadda iyo gudoomiyaha shaqaalaha rayidka muddadii sanadkan joogay ba maalin walba arrinta waa ka shaqeynayeen marmar waa isku mandaafin marka helin lahaa awoodda gacantooda waxaan rabnaa inaan ka guurno waqtigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed kaliya ay ka tashadaan in kooban waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iideystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee goonka gaarida masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba dowlad aan lahayn adeeg bulsho dowlad aan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin aan lahayn isbitaallo iskuulo dhisi karin jidad dowlad ma aha sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeennu waxay soo dhameystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yiraahdo mashruuca adeegyada bulshada oo wasiir saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan sanadka 2018 ilaa 2020 kaasoo ka hadli doona iskuulo noocee aan dhisi doonaa isbitaallo noocee aan dhisi doonaa shacabkeena sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa adeegyada bulshada wax laga qabtaa siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin gacan ay ugu yimaadaan ay haystaan in dib loo yeeglaa waa anagi niri waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa waa anagi iri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka bisha soo socota
وحلا بلابي دونا دي سيدة جيت كيسكوحرة حمري أفقوي كان سكوحرة حمري جوهر وبلو وقدم بينتي وحمانتا انكها اللي انو واي سلاح سابتنك سي سلاح سابتنك سلو قدم بيو خورنا واوشي اغي حدنا وادن كوكسو علينا هدي انا المسغماسو غلالة دقالمين هرومر قارمين هدي انا المسغماسو غلالة دقالمين شباب كاكات كان مينو هدي انا المسوماسو غلالة دقالمين عدالة هلي مينو هدي انا المسوماسو غلالة دقالمين دمر كصوماليات حقود هلي مايان هدي انا المسوماسو غلالة دقالمين دالين يرد حقود هلي مايان هدي انا المسوماسو غلالة دقالمين امانة اي قناع ستوضو كوب عسو عن شورت هلي مينو هدي انا المسوماسو غلالة دقالمين هدف يدي ووينايو وان ادين شاقي واي الدنيا دي نوغسو جيستي غاري مينو sida istaraatee qofful bo Soomaaliya waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuqmaasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada umada Soomaaliya isla hisaabtan ku waxa kamida inaad dawladdiina weydiisataan xuquuqdiina waajibaadkiina ka soo baxdan isla hisaabtan ku waxa kamida inaadan dawladdi aad lahaydeen aadan marti ka noqonina guriyihiina inaadan marti ka noqonina inaadan u malaynina waxa laga hadlaa inay yihiin madaxweyne farwaajo iyo ra'iisul wasaare khayre waxa laga hadlaayo waa idinka waa mustaqbalka umada Soomaaliyeed waa dalkiina marti ha ka noqonina ugu dambeyntii la dhaqanka adduunyada hadafka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hoggaamiyo aniga iyo xukuumadeeduna inaan ku shaqeyno waxay tahay koow cid walba aan la dhaqmayna marka hore inaan ognahay cidda aan matalnay inay tahay ummada Soomaaliyeed labo inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummada Soomaaliyeed xitaa haddii ay kalifayso in la dhibtoodo ama la gaajoodo waa mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh